أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصوبتهاي مع السند. بسم الله صلاة وسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعان ربا صحافة دادك الصوماليات عالمك إنا لو داقو أرين سوى كورداي ولحري دارمها دور شوينك سيدة الأكتهين برياهن إلا يهالكي سنة أدن بيي وحالو هولنا سيدة دالك أغرد علاهين دور شو لوردن يهي حرية حلالة سي ودنك أغرد علاهين تاسو رنتي جهدي بدن lagu bixiyay meesha hadda ay soo gaadheen la filayay in ay tahay meel lagu naaloon karo dadka Soomaaliyeed ay ku qabi karaan kalsooni qof waliba si xor ah xalaal ugu tartami karo maxaan ku dhahdaa kursigiisa dabcan maxaan ku dhahdaa doorashada nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa waa mid dadban middaas oo awooda siinaysa maamulada dowlad goboleedyada laakiin haddana marka la fiiriyo habraacyada iyo heshiiskii September 17 iyo 27-dii kii dhacay May dhammaantood waxay si cad u qeexayaan inay doorashadu noqoto mid hufan oo maxaan ku dhahdaa fair ah waxaa marka soo kordhay oo baryahan intii aanan maanta xaaladda dhacday idiin sheegin na soo gaarayay aniga khaasatan in uu jiro isku day madaxweynaha Jubbaland uu isku dayayay ama war runtii aan ka helayay inaana tagi karin meesha la yidhaahdo Kismaayo oo ah goob doorashada kursiga beeshaydu uu yaallo oo aan doonayo inaan ku tartamo laakiin warkaas runtii uma qaadanin inuu yahay war serious ah laana ma filaynin inay mas'uuliyad qof mas'uul ah oo heerkaas ay ka suuroobi karto oo goobjoog ka ahaayo signatory ka ahaa ama saxiixa ka ahaa doorashooyinka maxaan ku dhahaa qaabka ay u dhacayaan iyo habroocyadooda signatory ka ahaa inuu u bareeri karayo inuu yidhaahdo dad tartamayaal ah ma iimaan karaan Kismaayo oo ma kaanbayn garayn karaan arrintaas runtii arrin cid walba ku adkayd bay ahayd inay maxaan ku dhahdaa aqbasho laakiin runtii anigoo ka anbaqaadaya maxaan ku dhahaa in la gudagalay muxuu ahaa doorashadii aad ogtihiin guddiyadii doorashada intaba baradii u dhammaadeen in badan oo ka mid ah inay goobahoodii dib ugu noqdeen ayaa waxaan go'aansaday oon isu diyaarinayay wiigan oo dhan sidii aan ugu noqon lahaa ama aan u tagi lahaa deegaan doorashadii kursigeyga beeshaydu u yaalay haddaan beesha sheego waa beesha maqaabul maxaan ku dhahdaa ayaa kursigaas aan u tartamayo ayaa iska lahaa marka diyaar garowka bacdi waxaan soo gaarnay saaka sagaalkii iyo badhkii inaan u kicin tabo magaalada Kismaayo si aan u sii anbaqaado ololahaygii doorasho maxaan ku dhahdaa maalmahan ama weegagan inagu soo aadan hadii la yiraahdo waxaan xiriir la sameeyay odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenka beesha maxaan ku dhahdaa waxayna go'aansadeen inay si mugle ay igu soo dhaweeyaan magaalada Kismaayo garoonkeeda dabcan anigu markii aanu diyaaraddu kacday de wax badan ma aanan ogeyn laana waxa weeye access uma aanan lahayn network laakiin hadda intaanu soo noqonay kabacdi waxaan ogaaday in dadkii loo diiday inay garoonka galaan dadkii rabay inay soo dhaweeyaan diyaaraddu markii aanu Kismaayo ku hoobanay oo ay ku dhaweeyd inay degto ayaa maxaan ku dhahdaa pilotkii waxaa soo gaadhay fariin lagu amrayo inuu dib u noqdo arrimaha amniga la xidhiidha awgood
ninkii pilotka wuxuu noo sheegay in fariintaasi soo gaadhay sidaa daraaddeedna uusan u bareeri karayn inuu dego sida isla markaana uu ku khasban yahay inuu dib ugu noqdo Muqdisho wuxuuna yidhi dad sida wararku ugu soo gaadhayaan dad aan meesha laga rabin baa diyaaradda saaran dabcan anigu markiiba message-ka ugu horeeyayba markii uu pilotku sheegay waa fahmay dabcan dadkii maxaan kula dad badan oo aan xogaga lahayn baa diyaaradda saarnaa buuq badan ayaa maaragtay meeshii ka dhacay laakiin waa u sheegay waxaan ku yidhi problem ma jiro anigoo ka duulaya fariimihii hore oo aan helay oo ahayd inuusan axmed madooba doonayn inaan maxaan ku dhaha kismaayo imaado si aan ugu tartamo kursiga beesheenna anigoo taas maartay xiganaya ama xusuustaydu dee mar aan muxuu ahaa tixraacaya ayaa waxaan ogaaday in sababta diyaaradda loo celiyay ay tahay inaan anigu saarnahay laakiin pilotkii baan waxaan weydiiyey markuu yidhi waan noqonaynaa waxaan ku yidhi annaga jilib uma socona kismaayo aan u soconaa marka wuxuu igu yidhi waan ogahay inaan kismaayo u soconno meesha message-ka ama fariinta aan ka helayna waa kismaayo weeye waxaana laygu advice gareeyey ama laygula taliyey inaan dib u noqdo xaaladda marka saa ka dhacday oo aan dadka soomaaliyeed caalamka iyo meediyahaba u sheegaayo arrintaas weeye waa arrin runtii la yaab leh waa arrin dimadaabiyo iyo dibudhac ku ah maxaan ku dhahdaa doorashada dadkuna hawadii iyo rajadii ay ka qabeen doorashada si guud gobollada oo dhan gaar ahaan hadda gobolkan Jubbaland runtii aad bay mugdi u sii galaysaa walaac badan baana dadku maxaan ku dhahdaa runtii ay ku biirin doontaa ama ay ku beeri doontaa waxaan arrintani waa arrin hordhac u ah inaanay marnaba Jubbaland ka dhici doonin doorasho hufan oo maxaan ku dhahdaa loo dhan yahay oo qofku uu xor iyo xalaal xor u noqon karayo inuu ka bogto inuu ololeeyo maxaan ku dhahdaa oo uu doorasho galo sidaa daraaddeed waxaan rabaa si hordhaca inaan u rikoord gareeyo in kursiga beesha oo aan u tartamayay oo saaka ay sababtay in layga soo celiyo layna diiday inaan ololahaygii sameeyo iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed dabcan laga yaabo in ka badan oo ka mid a inay tegi karaan laakiin haddana markay gudaha tagaan aysan wax badan aysan awood u yeelan doonin inay galaangal u yeeshaan ololahooda doorasho waxaan dadka Soomaaliyeed iyo caalamkii meediyahaba u sheegayaa in meeshaas isha lagu hayo waxaanan cad runtii inaanay doorasho halkaa ka dhici doonin waxaan mararka hore biciidsanaynay oo runtii adkayd inaan rumaysanno in dadku ay leeyihiin axmed madooba wuxuu haystaa liiska doorashada dadka soo geli doona maxaan ku idhaahdaa 2021 Jubbaland runtii de kuraasta waxaa iskale qabaa'ilo beelaha iskale dabcan qof walba wuxuu filayaa inay beeluhu awood u yeelan doonaan inay doortaan dadka ay maxaan ku dhahdaa iyagu ay jecel yihiin marka conclusionkaygu waxa waaye oo aan runtii ku soo gabagabaynayaa dhibaatadaasaa ka dhacday dabcan anigay si khaasa igu dhacday laakiin waa mid runtii saameyn ku yeelanaysa ama ku wada dhacday dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay kuraastooda ay si guud ugu tartamaan iyo si gaara Jubbaland caalamka oo runtii maxaan ku dhahdaa iyo maxaan ku dhahdaa dadka samay jeclayaasha ah oo runtii juhdi badan geliyey sidii doorasho xalaala ay uga dhici lahayd maxaan ku dhahdaa gobolkaas intaasaan rabaa inaan idinla wadaago waxaanan jeclahay in tallaabooyinka xiga oo aan ku xaqiijinayo inaan si maxaan ku dhahdaa xor ah aan ugu tartamo kursigaas inaan ka sii shaqayn doono waanad mahadsantihiin waxa aan filayaa wax hadda gooni aan ogahay ma jiraan laakiin inta uun aan ogahay waxa weeye inaan aniga axmed ku kala duwannahay ra'yiga xagga siyaasadda
marka dabcan waxaan u aanaynayaa oo kaliya inaannu ku kala duwanahay ra'yiga siyaasadeed inaan ku kala duwanahay kaliyaan filayaa inay tahay sababtu marka halka muxuu noqon karaa heshiisa la gaaray ee siyaasaddii waa lagu heshiiyey ra'iisul wasaare iyo hoggaamiyaha shalay ay gaareen maantana waa laga si shaqsiya lagaaga soo xigay marka halka muxuu noqon karaa walaa xalku wax hadda aniga si gooniya iigu yaalla maaragtay ma aha waa xal soomaaliya oo dhan u yaalla waa xal u yaalla saxiixayaashii heshiiskan doorasho iyo habraacyadiisii waa heshiis ay isha ku hayaan caalamku waa heshiis dadka soomaaliyeed si guud iyo kuwa hamigu ka haya kuraastaba u yaalla xalkeeda leanna waxaa weeye haddii tan indhaha laga qabsado waxaa dhici doonta in ay qof waliba u badheedho oo dee dabcan yaqiinsado inuu wuxuu doono samayn karo marka haddaan tan waxba laga qaban waxaan aada uga baqayaa inay talo faraha ka baxdo oo ay tani horseedo doorasho maxaanku yidhaahdaa aan sax ahayn iyo outcome ama natiijo aan sax ahayn inay ka soo baxdo dabcan horta waxaan rabaa inaan kuu sheego anigu reerkayga iyo caruurtayda ayaa degan magaalada Kismaayo September 2019-kii ayaa iigu dambaysay intaasna runtii maxaan ku dhahda waxaan ka baaqsanayay inaan tago anigoo mar walba helayay fariin ah ma tegi kartid laakiin mar walba waxaan anigu filayay in warka la ii sheegayo uusan sax yihiin maadaama soomaalidu ay iska hadal badantahay laakiin saakan yaqiinsaday kama daali doono kama rajaga dhigi doono haddii la yidhaahdo inaan reerkaygii ciyaalkaygii aan u tago kama rajag dhigi doono inaan u tartamo kursiga maxaan ku dhahday jifadayda haddii ale waana wadi doonaa dadaalkay dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.